leeyihiin in la midoobay waxa ay maratay maxaa la dhaa leeyihiin waxay ka dhigantahay in maratay meel qurahaati wax loo wada wadaa la wada dhisaa dadka muxuu ahaa istiqtimada kale waxa weyn kulley waxay u wada wadaan meel qurahaati ayaan maratay maxaa la dhaa Djibouti baa lagu dhisayaa oo loo wada wadaa wax marka kul hadii maratay maxaa la dhaa meel qurahaati wax loo wada wadaa waxay noqonaysaa in ay noqoto maaragtay in ay faa'iido weyn ay tahay in la isku yimaado in maaragtay maxaa la dhaa lays wada gacan qabsado in maaragtay muxuu ahaa meel qurahaati laga soo wada jeesto taasaa maaragtay aan ugu baaqi lahaa dhalinyarada dadka kale ee maaragtay maxaa la dhaa istiqtinada kalena wax weyn ayay noo tahay haddaan maaragtay maxaa la dhaa aan gacan qabsano aan adeyg weynna way noo tahay wax weynna wax qurahaati wax fiican ma wada samaysanna goorihii dhoweyda maaragtay maxaa la dhaa ambasaadku u tagnay wuxuu codsaday inuu dadka oo dhan ay gacantiisa soo wada qabsadaan taa la ajirgeed ayaan annakuna maaragtay maxaa la dhaa tan aan bilow noogu tahay kuwa kalena inay ku hirtaan ay yimaadaan ay nala eegaan aan meel qurahaati wax ka wada wadno taasaan maaragtay maxaa la dhaa jecelnahay annakuna waxaan ka wada shaqaynaynaa waxa weeye maaragtay maxaa la dhaa evenementka waxyaalaha hadday maaragtay maxaa la dhaa yimaadaan sida maaragtay vansi juanga waxyaalahaasoo kale waxa weeye dee qurahaatay ma tari karaa baan leenahay waxa weeye maaragtay maxaa la dhahdaa wax weyn baad ka soo saari kartaa haddaad maaragtay muxuu ahaa aad vansi juanga oo kale waxaa kale oo ururada maaragtay maxaa la dhahdaa sida midnimo oo kale wixii ay kale wadaan ayaad wax la qabanaysaa ood garab joogsanaysaa mid qurahaati aad wada tihiin meel qurahaatina wax wada wada wadiin hadday soo jeedsadaan maaragtay maxaa la dhaa codsi ay soo jeedsadaan istiqtinada kale waad ka caawinaysaa waad garab joogtaa markaa moogto balse nin kastaba maaragtay meeshiisii ayuu hawshiisii ka wadanayaa wixii u gaar ahaa iyo shaqadiisii iyo wixiisii oo dhan halkiisuu ka qabsanayaa laakiin tani waxay tahay waxa weeyaan maxaa la dhaa gacmaisqabsi aad ku wada maaratay maxaa la dhaa meel ku wada maraysaan oo nii dhexaysa weeye idinkay nii dhexaysa taasi oo noo aad ku wada wadanaysaan waxaas marka waa wax adag maan u arkaa oo lasii adkaynaya markaas waxaan ugu baaqi lahaa inay maaragtay maxaa la dhahdaa ay tahay tanitu maaragtay dhinacna aanu jeerjeersanayn dhinacna aanu soconin laakiinse maaragtay maxaa la dhaa maanta tan la isku afgartay ay tahay untu maaragtay muxuu ahaa gebi ahaan maaragtay maxaa la dhaa inaan meel ka wada jeesanaa rabno moogtahay dhinacna u jijeerin taasaan ugu baaqi lahaa inayna ka soo qayb galaana inay wax aan wax wada samaysano oon meel maaragtay wax ka wada jeesano waa taataan maara annaku aan rabno moogtahay gacmo wada jirba wax ku gooyaan taas adigaa maaragtay maxaa la dhaa iigu daray alxamdulilah waad maadsantahay walaalkay